nabadeeda wadayaal halkan wadada media group qodobada warka waxa ugu waaweyn hukoomada filo Soomaaliya oo digniin ka badanbaysa loo diray oo ku aadan arrimaha Jubaland duusa mareeb halkeeda waa loo saar kulamada degdeg ah ayaa la isku yareey laamaha amniga kuway saacidada ay u fidinaysa Soomaaliya Puntland maraakiib magacyadooda ay soo bandhigtay ka jilaabtay biyaha Soomaaliya si sharci darro ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyr wuxuu digniinka madanbaysa u diray wasaaradda caafimaadka hukoomada federaalka Soomaaliya maxay tahay digniintaas halkan ayaad ka daawan doontaa marka la kulanti wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa daawade hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe dhe ka dibna fura gambaleelka waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la xogaha iyo macluumaadka inuu halkan ku soo daabacno aynu ku bilowno warka cadaada media group dawladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay in ay doorasho kale ka qabato deegaanada ka tirsan gobolka Gedo xilli ay socoto abaabul doorasho kale oo afraad oo lagu qabanayo Jubaland kadib markii dawladda Soomaaliya ay diiday doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo bishii Agoos ee sanadkan 2019ka warar aynu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxda dawladda Soomaaliya looga digay in ay ku degdegaan doorasho kale oo ay wado dawladda Soomaaliya in lagu qabato degmooyinka gobolka gudoomida kamid ah waxaana la sheegay in arintaasi ay abuuri doonto dagaalo iyo sidoo kale colaado sokeeye mid kamid ah agaasimayaasha wasaaradda xukuumadda Soomaaliya iyo xil dibana ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in xubna ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee dawladda federaalka Soomaaliya u sheegeen in gado aysan marti gelin doorasho asi aysan ugu sii fogaanin xiisada Jubaland ama ba aan loo sii kala fogaanin beesha caalamka ayaa rumaysan in xalka Jubaland ee ugu dhow uu yahay wada hadal dhaxmara maamulka Axmed Madobe iyo dawladda Soomaaliya si ay xogta hoose ay sheegayso atilaabada dawladda Soomaaliya looga digay ee abuuri karta colaada Jubaland ayaa waxay tahay in dawladda Soomaaliya ay gado ku qabato doorasho waxaana markaasi xaaladda ay u sii bedeli doonta hab qabaail ama ba arrimo qabiil maadaama madaxweena farmaajo uu ka soo jeedo dadka dega sida la sheegay inta badan oo gobolka gado Axmed Madobe dhankiisa quwad uu ku leeyahay Kismaayo iyo deegaanada ku teedsan in gado doorasho lagu qabto ayaa laga doorbidayaa si hab qabaail arinta aysan u noqonin in lagu qabto xitaa qaar ka mid ah gobolka Jubada dhexe ama ba meel kale oo ka tirsan Jubada hoose si looga fogaado in khilaaf kale loo bedelo mid salka ku haya qabiil iyo sidoo kale gobol sida ay sheegayaan xil dibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo la wareedyo ku dhufila Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa waxay ku jahwareersan tahay xaaladda maamulka Jubaland waxaana muuqata in aysan wali gaarinina go'aan maslaxad u ah Jubaland oo ay dadkeeda wajahayaan culaysyo amni iyo mid siyaasadeed oo qaarkoodba sabab ay u yihiin Axmed Madobe iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ku khilaafka keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cadaadiisa kala kulmaya beeshiisa ayaa diiday in xiisada Jubaland la xaliyo isaga oo ku adkaystay in uusan ku qancaynin wax ka soo baxay Kismaayo iyo sidoo kale natiijada doorashada uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe halka mas'uuliyiinta ka qayb galay calaamasaarka Axmed Madobe ay dhankooda miisaan culus oo kale u sii yeelan arrimaha Jubaland Ahlu Sunna ayaa cabsi weyn waxa ay ka muujisay amniga magaalada Duusa Mareeb ee caasimada Galmudug iyadoona shalaaya ka taagan ku wareejintii dawladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay amniga magaalada Duusa Mareeb waxaa shalay lagu qabtay magaalada Duusa Mareeb qamri farabadan iyo dadkii waday habeen ka hor dad ayaa lagu dilay kulamo degdeg ah ayaa la isku yaray xalay ee laamaha amniga magaalada Duusa Mareeb ee caasimada maamulka Galmudug kulamadaas ayaa waxay ahaayeen kuwa albaabada ay u xiran yihiin isla markaasina si aad ah loogu canaantay laamaha amniga ee Duusa Mareeb gaar ahaan saraakiisha dawladda ugu beertay ahlu sunna in ay xoojiyaan amniga isla markaasina ay kula wareegaan guud ahaan ba gacan ku haynta amniga hadaba arrimahaasi oo dhan si wax badan aynu uga ogaano waxaan la xiriiray wariyaha aan ku sugan magaalada Duusa Mareeb oo lagu magacaabo Cabdullaahi Wadani wax weega warbixinaya kulamadan sida ay u dhaceen iyo sidoo kale natiijada ka soo baxday xalay kulankan ka dhacay magaalada Duusa Mareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaana laamaha amniga kulankan isku yeeray wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug mudane Saad Yusuf inta badan kulankan waxaa wasiirku la tiray laamaha amniga gar ahaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Duusa Mareeb
caasimada maamulka ee galmudug waxaana laga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo weliba warbixin laga dhageysanayo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku saabsanaa howlgallo muddooyinka ugu dambeeyey ciidamaha qeybahooda kala duwan ay ka sameynayeen magaalada dhuusamareeda caasimada dowlad goboleedka galmudug. Inta badan kulanka saxawareysu ayuu ahaa isagoona sargaal walba ama taliye walba laga wareysayay rabdhaqaaqa ay ciidamada kala duwan ay wadaan dhuusamareed oo isku diyaarinaysa qabashada doorashada madaxtinimo ee maamulka galmudug. Kulanku waxau saxawareysu ayuu ahaa iyadoona kulankan uu imaanayo iyadoo dhuusamareed wadooyinka ugu dambeeyey howlgallo ay ka sameynayeen ciidamada booliiska galmudug iyo weliba kuwa nolol sugidda. Waa gartay cabdullaahi, sidaan ogsoonahay dhuusamareeb shalay waxaa lagu qabtay qamri, habeen ka hor waxaa lagu dilay shaqsi la sheegay in uu ahaa shacab hase yeeshe uu hubaysanaa, bal kulankan degdega ah wasiirka uu iskugu yeeray laamaha ammaanka maxaa natiijo uu ka soo baxay? Kulanku inta badan ahaa mid saxawareys iyo albaabadan ay xaraayeen waxaa laga ogyahay xaraa ka markaasi kooban yihiin. Haddana maraasaaka la hadlay sagaakiil ka mid a kulanka xalay ka qayb galay waxa ay sheegeen in wasiirku bogaadiyey holaha ay wadaan ciidamada qeybahooda kala duwan, sidoo kalena mise wasiirku kula dardaarmay in labajibaaro arrimaha sugidda amniga. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt Khalid Al-Jarraha ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu martin gelin doono shirweyne lagu taageerayo Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in shirkaasi oo ah mida Soomaaliya looga caawinayo dhanka waxbarashada uu dhici doono sanadda soo socota ee 2020-ka, kaasoo lacago loogu deeqi doono. Wakaaladda wararka ee dalka Kuweyt ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KUNA ayaa waxa ay sheegtay in Al-Jarraha uu axaddii hogaamiyey kulanna loogu diyaargaroobayay shirkaasi loogu deeqayo Soomaaliya oo noqonaya midkii ugu horeeyey nuuciisa ah oo ay soo diyaariyaan dowladaha Khaliijka. Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt ayaa waxa uu la kulmay diblomaasiyiin u dhashay dalka Kuweyt iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi si ay uga wada hadlaan sidii uu u dhici lahaa shirkaasi lagu taageerayo Soomaaliya, lagana hortago wax walba oo keeni kara in uu shirkaasi baaqdo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli shan bilood ka hor ay dowladda Mareykanka ku dhawaaqday in barnaamijka waxbarashada ee AR amaba BARO loo soo gaabiyo ay ku taageerayso lacaga gaaraya $100 million Mareykanka. Barnaamijkaas BAR amaba PARO ayaa waxa uu yahay mashruuc socon doona muddo 5 sano ah, kaasi oo la doonayo in lagu hormariyo tayada waxbarashada Soomaaliya iyo in la taageero dardargelinta waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland Faarax Cawaash Beeldaace oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu soo bandhigay tirada iyo magacyada maraakiib shisheeye ee si sharci darro uga kalluumeysta xeebaha deegaanada Puntland. Wasiir Beeldaace ayaa waxa uu sheegay in maraakiibtaasi ay si dhuumaleysi ah uga gurutaan kheyraadka badda Puntland, isagoona sheegay in ay ku hawlan yihiin sidii sharciga ay ula tiigsan lahaayeen maraakiibtaasi. Isagoo kaashanaya wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay dacwado ka dhigeen dekedaha wadamada ay u iibageeyaan maraakiibtaasi kalluunka ay ka daabulaan xeebaha Puntland. Maraakiibtaasi markii ay soo gaarayaan xeebaha dalka waxa ay dameeyaan starlaydka si aan loo ogaanin, balse waan helnaa xugtiisa markaba kasta oo soo gaara xeebaha dalka, laakiin ma haysano ciidamo ka howlgala oo soo qabta markabkaasi. Waxaan hadda socotaa diyaarinta ciidamo difaaca badda iyo sidoo kale kheyraadka dhex eegaaga, ayuu yiri wasiir Faarax Cawaash Beeldaace. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa waxa uu soo bandhigay magacyada maraakiibta lagu eedeynayo in kalluumeysiga sharci darrada ah ay ka wadaan xeebaha dalka, gaar ahaan xeebaha gobolka Bari iyo dalalka laga leeyahay maraakiibtaani. Waa caadeystayaal mar walba ku soo noqnoqonaya xeebaheenna, waxa ayna kala yihiin Al-Amin oo wata calanka Iiraan, Al-Qaliil oo Iiraan ah, Al-Nasiib oo isaguna Iiraan ah, Amir 374 oo Iiraan ah, Al-Safa oo Pakistan ah, Al-Tamasha oo Pakistan ah, Arsenal, Baytullah, Khalid, Hamid, Chesma, Koka iyo kuwa kale
oo dhamaan aan hayno magacyadooda waxaan ku dacweynay wadamada ay u suuq geeyaan kaluunka ay sida sharci darada ah uga in jilaabtan biyaha Soomaaliya sharciga ayaa la tiigsan doonaa ayuu hadalkiisa ku soo gabangabeeyay wasiirka kaluumaysiga ee maamulka Puntland Raisul Wasaara Hukoomada Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa kormeeray isbitaalka hooyada ee dhallaanka gobolka Banaadir oo dawladda dib ay ula wareegtay oraantii sanadkan 2019 oo qayb ka noqonaya qorshaha horumarinta adeega caafimaadka ee dalka maamulka isbitaalka oo Raisul Wasaara uga warbixiyay xaaladda isbitaalka ayaa waxay sheegeen in isbitaalka adeega caafimaad oo tayo lacag la'aan ah loogu sameeyay 37,000 oo hooyooyin iyo caruur Soomaali ah oo 24,000 oo kamid ay yihiin caruur intii u dhaxeysay bishii Febraayo iyo sidoo kale September ee sanadana 2019ka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa bogaadiyay sida hufan ee maamulka isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ay iskaga xil saareen howlgelinta iyo sidoo kale horumarinta isbitaalka waxa wana sheegay in loo baahan yahay in howlaha la ballaariyo si dhamaan bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeega caafimaad oo baahiyahooda lagu daboolo isla markaasina bilaasha sanahay waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxa ay tahay in 37,000 qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay helaan go'aan anaga aan gaarnaa awgeed ama shaqo aan qabanno laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dejin lahayn maaha isbitaal gata shaqa laakiin anaga haddii hay'adaha amnigu ay waqtiga ay ku bixiyaan waqti ka kooban ku bixin lahaayeen isbitaalka la firaaqay haddii xoogga aan gelina mid ka badan aan geli lahayn laakiin waa tusaale waxaan wasiir Fuusi uga mahadcelinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan waa ogahay weli inuu dhib jiro laakiin ugu yaraan waa bilow meeshaan waxay u hagaagsan tahay markaan rabaan idin sheego meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas-uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur la wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhallan ku soo laabatay boqolkiiba meeqa qof aasaasi soo xil qaami karta dalkan waa inaan aqbalna waa tusaale inay tahay meeshaan waxaan aaminsanaa marka inay bilow tahay dawladdu inay qorshe leedahay adeegyo caafimaad ka shaqeynayso guud ahaan waxaan taasi ku dhan warka cadaada media group fadlan daawada hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe kadibna fura gambaleelka helmaamin qaybta commentigana farriintaada noogu reebto warkana warka xiga nabadeed